ujeeda siyaasadeeda iyo eebba ku xishnaanta asluubta iyo markii marku dhaco tabar iyo iibaanka ogaanshahay cilmi ulaayihiin aragtidu gaara ina waxaan rabu soo idmin cidima hayna hidayeedab la dhowraa afar bunayo faasaxa umro aal yaree ismara islaamnimadu midib maahan iyo ereyo diin cayid isha iyo lisaanka iyo yidaya ina kaloo raacda afkaan laga ammaan gelin sharcigu waa ahminaya umadii caqiida aradan ku isticmaalaya soomaalida intii kale markii ay olosha hoostood rax qurushi dabadheer markii ay uura kor u duushay afa iyo ninkii qabay markii ay eedi kala gaad adduunyada yaboosiga adduunyada yaboosiga markii lagu ekeynaayo ilaahay ta tala saartay inaan bila asiibay walidaa rabgaalii ma gelin xiraabaarade ujeedadan ka leeyahay saadaan idin ogeysiiyo egeshiidu ruuxay gashoo la amray maydkiisi isinkiisi ruux laga masaxay looxa la ammaanay albaabkiina lasoo xiray risqigu uga imaanaayo addoonkaas rabbiga uuntayaa oorsadoo dilay aakhira wuxuu kala kulmaba axadka caynkaas asaga iyo adduunyadu marayn kara urjeeseen ilaahay sidau leeyaho oofinta u baahan inaan axan iyo qorajiid ku jirin waa ogsoonahay waxba afciid ka bixis iyo rabrabi ma anfacaayaan ifkaa loogu kaalmay karaa in adeerkaa ikhlaas aw garan aw la galay inki dabaadisa sanataedino idin marihi jara asbaabtaas umadcaadadeed waa xun tahay inaad ataagtaa ee midaadnaan arkayno go-ayaad geelku agasteena agoontana u kaalmeeya iyo kuwa italiita ibaanasan lemeen xaqabaarayna intaa gabaga kuma sinin maadiina waxaan idin suuxil kulul inkaasiiyo afku leeb la aragay insi iyo jin labadaba waxaydan arki lahay sadaqada albaabiraya oodaan cadowgu mari karin ilaahayaa uga dhigo sideenaba adduunkana asaagiin ma baridaan aakhirana la hurimaayo allaa noo jideeye ibaan lii ma dhimaatane igaraa jecladeeno inaan lagu nikaaxshee asagoon la aqalgelin asaayay ka xirata iyo umul ubadki maqan yahay naaskuna uu irmaanyahaya laga eebba tuuraa ee afbilaaw iyo qalabqaad xankood ma qalataan culummada xakaamta iyo oday lagama noolee ma adeeqa beeshaan arooska iyo ulhayska iyo abuuraanka beertay iibka kuma qasaataane waxaan darayo adduunyada ku noolow muraadkiina aqalada irdahaha ka soo gala iyo labada oofood albaabka iyo korii hoos taasi waa adduunka ee aakhirana waxaa jira ayaan lagu xisaabtama miisaankii ilaahayoon ee xashaya dulmi lahayn oo nimadkii anjeahay qoraxduna qof joogiis agtaadow dhag furantahay qof ruuxow astaahilo abaalkiisi lagu marayna axad idinka mid ahay imtixaanka kuma dhaco ilaa jaa ee jarwahaa nafti maydka aragtaba ashahaad iyo towxiid afkiina ku dabaa mara afartii sheekhu dariiqa iyo afartii maamul shareeca iyo qurubadii la ammaanay iyo udgoonow nabigii asxaabtii gebigoodii owriyadii rabbigay kuwaa maanta mudaysay arwaaxda loo ballan qaaday iyo albaabadii jannadiina adina reeradayo ilaahi weyne idinku aace adeygu waa ugub waa axdiyo kaliya laabi adeegsa maahane waa jacayl ilmo adeer waa mid ahalnimaahoon ujeeda u qarsoon eeda dhulka toobiya aaminahoon abqis iyo abaw bahal iyo odax iyo tidmarahaynood ku ammaan gashaan mara qoraxdana balaalimo hana idin ilaalsheen jundiyadii ilaaheeyo amar qaba rabbaaniya malaa'igaas garhoono iyo gaajo qaba hayre yiri udcuuniyo astajib lakum axad waliba hay tuuga ana waa aqbalayaa aniguna addoonkaa ku aqoonsanaanahay mid aadaanka waaberi ooga horo kacaanahay addoonnima nin karayo ilaahay garanayaanahay cid u aaran moogiyo abaar iyo colaad male
روسية حس موجية أو يدي بساط مرة أراسي فرح موجية القد إيه سنون مرة أحد الدائرة قلي دي أما لا إسكاد عمل إسأد عد موجية إري إيه صراف مرة أفكر وارر كادي أمر دولة جبين مرة أولاد عاصي هودرة سيين كار وارد غبا مرة إدو إدل دمان كير كرا آنا قد شعي آريا قيل صباح مرة دير هودو إران إيه أيح إيه شنبرا ويبي يوح أبورك قضا مرة جيرو أو بقام إيه أميران دليل مرة أريكونا قنج إيه ورف إفريو سركرا مرة لو أرى بالي وأجمر إيه صدلات ملا ثم ركونا إيجار موجي المبالي الدين الملا إله وحي وآيانون أمضه اللقى بنسيه وما شعور جودة أسعه وإرماني قل كنا كين أبادي وضحي عليهم وينون إنجين وغيال إفكان أصلدان وقد دعايني فبيا بسمد آمين انتا وحان قدر يا روح كستا أبكو بي أبي يا برسي أدير كيس يا ولا الكيس وما طولة سنة يا شاكا أو القعصي أو أغلقات طلبوا صبيات إلى عدك مغشين أصاد كو استعماشين ساقين وحو فرين محاد وأركي وايدين أو دينا ما هرطال da waa wax eel badan abaasadu waxay ku cuntaa ciidis waa keen aad nuga taatay iyo ila ku sooriyeeyso waxa saxaradii suurta waa abaal xuma ihsaan fududa eeda tanbo kugu abuur yahay ilaahay afrada iyo samada udub la'aan taaga ilaahay insiga iyo jinkaba u may labadooda anay abba iyo hooyo lagu ismaayay fadiyo awood iyo adiga amar la hooweyn adigaan la arag lana arkayna xadaa qeyrka isinkay ku reer oo garoon ku abtirsaayaan adoomihi ilaahay inay yihiin ma in kiraayaan hadduu xaq ilmeeyo runtii beenti ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo adab suuq baash aakhiru samaan inay tahaan odorsayna aakhiru samaan inay tahaan odorsayna laa sidiroona daa amar loo weyna ayay qawan waayeel anshaxum ubax dad waaweyna u sumaya xishoodan xushmaya aya kulahayna soo aabihii jaalla yiri ubadkii soomaali aqal macalinkiisii xun yahay abow sheereer anuu udub dhaxaadkiisii jabay waa ogsoonahay inaan iyo haddaan hooyadeed kale aqaan weynay afaray jarteen awradina ma afturaayaan addimihii dhexdooda samada laga arkaayaa ninka maagay dumar waa ilmee edab saxaaskaas iyo qaranka inuu waadka galay lagu akuusay dhuuro dhacay waxaan aragnay oo joognay afa inay ninkeedii ku tirahay ilmaha jaalle orientation ka iga waan ragan aqaanay islaam ah gabuube wadadii eleled yaa caay adoon la weydiin shirkan habartu aaday si aroorti iyo waabarkii laga imaanay indii tada shukaan si qofkii aray ka soo jeedsa jawaabtiisu waa aamuso fuli awaamir gudiga urur bulshada oo xisbiya af laga dayna daraab ee in ma nidaalin baqasho awgeeda oo urur haweer iyo la furay agabar heer qoysa aadan aroos naag labaas oo inda taageen in afar iyo shan ma uu qabo mid ka ka albadayay saxan waye waxaan halay sheegay sayna ma jilla urur sheen gubnay leefriyan leena ee oo daxo kala qabtiga iridka loo saaray ee inaan dib loo sii arkay lagu ijaabaystay adiga intaadii la haray kugu afaareed hadii sa guri muraayada uu kana agab ku taalo ubadkaaga tuuriya iyo rabshaa laga ilaalishaa tii kale waxaad aragta waa lagu adkaystaa iraad kuwada taajirteen idil dhammaankiin idiinaad u naaxdeen si fudud inay wiilkiin alif laatalkiin jananadoo amarka siiya abuurkaad ku socotaan marka runti layseenaya umiga qool kale guryaha dhiga albaabkooda islaantaan durbaan kale bulshada idanka yuun siiya intaasoo dhan waxaa noogu wacan adiga sooma waxaan kugu adeecnaa mahid nabi ilaahay amankaad iyo yaab waxa loo adag si loo qaato ormatuma ninkiiin lihiya waa asturaya ee aanada raggii galay khidmadiisii abaabulaya dad maqla araasidii lo'da iyo ololkii geelooda sidaad qaraxan iidaan lahayn oo ogolaysiisayda ada markii laga hadlaa erayadaad sheegto iyo eexda lagu maamushaa laba ujeedaaya maxaa loo aqrinayaa khudbada oo qacsiya beena ummaddan maqaaraysan dalin aadan iyo xaawo adkaanta iyo sinaashihii maxaa loo ansixi waayey
oo qaar intii loogu furay kuwa helo anshe. Ashahaadadkan uurka jirin uunka maqashay inta aadaankan ficil lagu dirayn ooga ka cadaynta axdigan la fulin oo la galo afuga sheekayska axbaaraadka caynkaasa iyo kibir afsaaglaynt waa waxay ibliis iyo fircoon ku ibtiloodeen. ilaal adigaa ka jira aamin daacadaha idinkana ha soo dhaafin iyo idinka meeshiisa ee ogow adduunka anqase axadna uu sheegin adigoo arkaa eebtan falay sidii ammaantayd. halkaaga gooynkayga waa ururinayaa ee aqoonshana ha gelin yaada tirin ila dhaqaaleed ari iyo lo iyo geel wixii ugu banoohaaya annaka irmaanaada iyo egarta ii reeba dhulka meesha iib geli karta iyo aqaladii siiya obadsiyo badana qaata waa idinku aadaay. ammaanadan ciddii ay la tiil eeddu kala gaartay umushaal ilmahaakii ka dhalay waa inkirayaale uu reyda dirirtu xirxiran aadna diiday aqoonta jahligii loo legdayo laga adkaysii akhirkaaru soo noqoyo waa la arki doona.